saddexda siyaabood ee israa'iil ay uga jawaabi karto mar labaad weerarkii iiraan tallaabooyinka qaarkood hadday israa'iil qaado waxaa bariga dhexe ka dhalan karaa dagaal lagu halaagsamo sida ay saadaalinayaan khubarada milatarigu wargeyska forion bolosi ee ka soo baxa dalka maraykanka ayaa soo bandhigay saddex fursadood oo israa'iil ay mar labaad jawaab uga bixin kardho weerarkii dhowaan ay iiraan ku qaaday israa'iil kadib kulamo wakhti dheer ay gorfeynayeen golaha dagaalka ee israael oo ay e weliba ku kala qeybsameen waxay kaga jawaabeen weerarkii iraan jack desk oo ah wariyaha pentagonka ee arrimaha amniga qaranka ee majalladda forian borosi ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga israail uu u xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga maraykanka austin in israa'il ay mar labaad ka jawaabi doonto weerarkii iran inkastooo madaxweynaha maraykanka jo baiden iyo saraakiisha sare اي كاد البدين نتنياهو انو ست حدر الوفير سادو جواب لباد وكبحيو كبحيو واركي ايران ما مولك مدحوين بايدن وحو هريو ان واشنطن انا اي كاقيب قادن دونين و انا اي تاقير دونين اسرائيل ستو سوقو قادي سو ايران يدو كو سبب يساين اي كعب سنة يسو ان جواب اسرائيل اي بلو نقطو ان قبل كو كاقرحو دقال دبا ديرادو اولو لغو oo ah weriyaha forion bolosi ee arrimaha amniga wuxuu sheegay in israa'iil ay tahay inay doorato intii u dhaxaysay weerarkii cirka oo ay toos <muchos> ugu qaado iraan laga yaabay inay bartilmaameedsato barnaamijka nukliyerka ama bartilmaameedyo kale oo mu'ihima iyadoo jawaabtii hore israa'iil ay qaadday uu ahaa mid aan waxba gaadhsiin iraan sidoo kale waxaa macquul ah inay qaado tallaabo kale oo looga baaqsan karo in gobolka uu ka dhaco dagaal lagu halaagsamo tallaabada kale waa inay qaado israa'iil weerar dhanka internet-ka oo ka dhan ah iraan ama inay weerar la eegato hogaamiyaasha iiraan meela ka baxsan dhulka iiraan tan kale ee la, -la filan karo oo ay israa'iil ay ku jawaabi karto waa inay israa'iil weerarto kooxaha ay iiraan taageerto ee gobolka awoodda ku leh qoraaga jark wuxuu si faah-faasan hoosta uga xariiqay saddex doorasho oo suurtagal noqon kara dhinaca jawaabta israa'iil haddii iraan go'aansato inay ka dhabayso riyadeedii inay noqoto dal ku hubaysan nukliar oo ay dhammaystirtirto hubkeeda nukleyarka waxaa laga yaabaa inay awoodu yeelato inay soo saarto hub khatara sida ugu dhaksiyaha badan dhowr bilood gudahood siday sanadkii hore saadaaliyeen saraakiil sare oo maraykan ah tani waxay ka dhigaysaa xarumaha nukliyarka iiraan inay yihiin bartilmaameedka ugu weyn ee israa'iil beegsan doonto laakiinse cawaaqibka ka dhalan kara ayaa noqon doonaa mid aan la mahdinaa أي كد ديگا يه انتلا بدا سيكون ريحي بدا ايران ايه قبل حزب الله انا اي سيد توسا تقال اسرائيل وراغا مرايكا ايا شرحي ان اسرائيل اي وراري كرتو برثما ما قدها ايرانا او ان سيد توسا ولا حريرين برنامج كنوكليار كل يركا سيدا عضي تسالا احان وحي برثما ميسان كرتا تليال عيدان او مهمة سيدا سرية جوتو أمير علي هاجزادي وآهتليها عيدا مدر عرق إيران كاس أو مليغي وارركي قنطالة إياد دياردها عن دوليها لهين اي إيران كو قادة إسرائيل إسرائيل وحي كلام مر لباد بيك سنكرتا بهم من لتريغا أما بخارة كايت كو هوبك يوجدها دالكا أما حتى حرون إلى كإيران إيران كل إسرائيل وحل غيابا إنه بلوضو أولو لدلل يشرقو الله وكدنا hogaamiyaasha ilaalada kacaanka iiraan ee ku sugan meelo ka baxsan iiraan sida ciraaq iyo suuriya dalia shellindiin waa gabar qoraa ah oo israa'iil u dhalatay waxayna falanqaysaa siyaasadda israa'iil waxay ka digaysaa in netanyahu uu wajahayo su'aalo adag oo ku saabsan iiraan iyo colaada aan la joojin karayn oo ka qaraxda gobolka bariga dhexe sababtoa ayay leedahay israa'iil uma baahnaa dagaalo badan oo aan dhammaad lahayn iyo

سيد قراغو وشجعي، هوبك قرصنة حماس، فلقينت حالتك دي بوركي إيران إسرائيل، ورجيز كتيمس في إسرائيل يدا بعي، وربحينو عوان كيدو، آه هوبك سرتها آه إيه حماس، وان عندكها للن، إيه أنا عأسن ما دره رجال بيتك، قراغلي هذا الشيء زي آب، وهعلم ببركة سن مات كأمن قرن كي تلابيب، أي كهل يسامين تبره بالشدة أي كل يهين مسكحلا. يفافتان كو حو كتل ما مدى إسرائيل تأسو أي إذا يستين كو حكا لدوان حماس كتلان حماز داليا وارما إسرائيل كفا لو تأيي أسبوعا وحلقو ويدي إسرائيل ميو كو قول يستمي سوى كو خسارتي كي لحدي بلودو لصور لافا أي كولا جرتي حماس وحا أي شكتي مركة لقاي قياس قاتو وحا وقب سوما إسرائيل لحدي بلود أي دقال كو جرتي وإلا دقال لما إسرائيل دقال وحين دليل وسوقاتي هذا الوروان تشيدي رئيس الوزراء هراء إسرائيل إيهود ألمرت أو كجحق ورمي تقال كحماس إسرائيل رئيس الوزراء إسرائيل ألمرت أياق رئيس ملترج إسرائيل عيخو شبان تقال كضبر دير هذا القزع هداني حسيوسيو هذا الكرز الوزاري هو إسرائيل وكيل الدجال كقزة وحفلة الذي سكوب بلابي سدن إسرائيل وين يسدي بتسبب حماس مدير أي إنه قد شيء askar ka badan kun oo aynu ku dhaaran jiray intaas dhimasho iyo halaag ka badan ma daawan karo in laga adkaado xamaas waa waxaan macquul ahayn sidaas darteed israa'iil waa inay joojiso soo afjarto dagaalka kaza ayna soo celiso maxaabiista israa'iil laga haysto xaqiiqdii ciidankeennu wuu ku jabay dagaalka niyad jabka iyo quusta ay askartu dareemayso ayaa khatar kale ah wax kasta ayaana laga filan karaa askar xaaladahan adag ku jira waxaana mas-uuliyadda qaadanaya netanyahu iyo mas-uul kasta oo xaqiiqda u sheegi waayey xaaladan adag dartiis inay israa'iil si xeeladaysan isu dhiibto ceeb ma aha oo ay mawqifkeeda ka tanaasusho si looga hor tago masiibo weyn oo aha yn israa'iil lagu dhibaateeyo daciifnimada awooddeeda milatari oo la ogaaday taasoo ah khatar kale oo ay arkayaan kuwa ina ku xeedran iiraan iyo xesbullah rajada laga qabay in si buuxda loo ceribtiro xamaas ayaa ahayd riyo aan dhab noqon karayn laga soo bilaabo markii uu ra-iisul wasaare benyamin netanyahu ku dhawaaqay tirtirista xamaas inay tahay hadafka ugu weynee dagaalka isla wakhtigaas waxaa u cadayd qof kasta oo ka fikiray arrinka ah burburinta xamaas ay ahayd uun fikir hami ah laakiinse waxaa la ogaa inaan xamaas ciidan ahaan loo burburin karayn haddii wax kasta la sameeyo surdoonkeennu inuu ogaan kari waayey weerarkii toddobadii oktoobar iyo godadka dhulka hoostiisa ay xamaas ka qodatay ayaa inoogu filan inaan ka cabbir qaadanno tabarteennu inta ay la eg tahay sax ma ahayn markiiba tallaabo milateri inaynu qaadno in xamaas laga adkaado wax fudud maaha waxaa ka horraysa masiibo weyn dabcan netanyahu wuu ogaa markii horeba in hadalladiisu aanay sal iyo raatoonna lahayn ugu dambayntiina uu ku burburi doono xaqiiqda dhabta ah ee milateri iyo bini'aadannimo taas oo ku qasbi karta israa'iil inay gaarto halka ugu dambaysa ay wakhtigan marayso oo ay dunidu ka soo horjeesatay wakhtigiina hadda waa la joogaa in xamaas laga adkaado ayaa weli ah mid aad u fog oo aan suuroobayn welina israa'iil ma gaarin heerkii ay xakamayn kartay jadwalka dagaalka socda iyo waxa uu ku dhammaan karo waa inaan filannaa maalmo adag oo soo socda iyadoo ay weli sii kordhayaan tilada askarta dhimanaya ee israa'iil maalin kasta iyo muuqaallada xanuunka badan ee burburka ka socda kaza arrimahaas ayaa mugdi weyn gelinaya dawladda israa'iil islamarkaana wiiqaysa taageerada iyo dulqaadkii ay inoo hayeen waddammada aan saaxiibbada nahay oo wejigabax la kulmayo wakhtigan haddaba maxaynu samaynaa si israa'iil halaag looga badbaadiyo waxaan u malaynayaa in la joogo wakhtigii israa'iil muujin lahayd inay diyaaru tahay inay joojiso dagaalka haa netanyaaho jooji dagaalka lama rabo xabad joojin keliya ama in si ku meel gaar ah dagaalka loo joojiyo laba maalin saddex maalin ama afar maalmood laakiin xalku waa in gebi ahaanba israa'iil ay joojiso dagaalka oo ay soo afjarto kadibna waa inay israa'iil soo ceshato dadka laga haysto inta nool iyo kuwa dhintay meydadkoodaba haddaynu sugno wakhti dheer maxaabiista israa'iila hadda nool ayaa dhiman doonaa haddaynu fursad haysannaa dagaalka ha la joojiyo si loo badbaadiyo nolosa muwaadininteenna joojinta dagaalku waa in shuruud looga dhigaa xamaas inay soo dayso dhammaan maxaabiisteenna iyo meydadka dadka dhintay dhammaantood intay xamaas gacanta ku haysay sannadihii u dambeysay sidoo kale israa'iil waa inay sii dayso dhammaan maxaabiista ay xamaas haysato kadib israa'iil waa inay ciidankeeda ka soo saarto deegaanada falastiin isla markaana waa inay israa'iil dunida u caddayso إنه ودى حاجود لقريس الفلسطينيين تاو مستقبل كمارين كقزة إيادة أو مصر أي نيسو دور لحد حادينا حوش لحد حادين تحماس يا إسرائيل دلك مصر أي كوهبون إيادة أي نداعات كأه لكن سي إسرائيل هكا ديكتوناتو لحد دي دي حادين سو ماها إن فشل لغو قريو دعايدة أن سعونين إنك سو دعدوينكي أكتوبر ay weli ku jiraan xusuusta haddana netanyaho maanta cudurdaar ma haysto waxaa la joogaa albaabkii u dambeeyey netanyaho wuxuu islahaa xaqiiqda qari isagoo cabsanaya ayuu ka been sheegay tirada xaliyayada dagaalka inooga dhintay ayuu ku qiyaasay lix boqol oo askari laakiinse tiradu waa ay ka badan tahay inta uu sheegay waxayna kor u dhaafayaan laba kun sida ay sheegtay hay-adda n s m raiisul wasaar netanyaho ha iska daayo cabsida iyo welolka uu ka qabo mustaqbalkiisa siyaasadeed sababtoo ah dagaalka oo sii socda waa halaag waxaana ku gubanayaa aqoonsiga israa'iil intaas ayaan ku joojinaynaa faalladii wargeyska forian bolo si uu kaga hadlayay saddex siyaabood a israa'iil mar labaad uga jawaabi karto weerarkii iiraan